السياسي عبد الغادر علوب سيو كميد السياسيين في سوماليلان اي سو دوويي ودا هادلده سوماليلان يا خاتومو وحان هادلديس كميد سوماليلان يا خاتومو ايغانا او سوداي قايبتي لباد ايغانا جيبوتي مكا لو سو غبغبيي رونتا ايغانا وان هامبليينيا عيد كاستو كاسو قايب قادتاي او هيليو هوب اسلا بربر تاكتينا وحان ليه هامبليو وحان نوغو دعينين حسنات iyo wanaag ilaahay ugu bedelo oo ka siiyo waxaan leeyahay Jabuuti way ku mahadsantahay runtii abaalna weyna ku lahayn hay'aduna abaal badan bay imka Soomaali ku leedahay Soomaaliland ba waxaan geesta kale waxa uu siyaasigu ka hadlay xayisiiski dhawaan ay soo bandhigeen dhalinyaradu oo noqotay dhacdadu la yaabadan isla markaasina noqotay tii ugu horeysa ee lagu arko magaalada Hargeysa isagoo arintaasi ka hadlayna waxa uu yahay horeysa waxa weeyaan macsiidi maanta dhawad ka dhacday magaaladan aynu ku noolahay runtii taas oo aan hore wadanka uga dhicin ahana hadii taas oo kale ay mar labaad inagu soo noqoto sida imka la hadalhay oo loo qabanayo xafladaha bulshada in ilaahay uu nagu caroonayo oo abaar hore is xirbarar baynu la tiicaynay ciqaab kale oo ka sii daran ay ummadu ku hooban doonto waxaan uga digayaa xukuumadda in aan arintaas aanay ka raali noqonin mar labaadna arintaas aanay ogolaanin in la qabto gacan birana lagaga hortago waxyaabahaas aan ilaahay ino ogoleyn isla markaana ay ummadu ku sii halaagsamayaan waayo dad muslimiina baynu nahay marka taasan la leeyahay waxaan leeyahay arintaas way dhacday mar dambe arintaas oo kale yaan laga raali noqonin dhexdeenana ay ku soo noqonin talabaad aan doonayaa waxa weyn ugu baaqaya xukuumadda nin wariyaha oo bariyahanba ku xiran jeelka oo la yiraahdo Muuse la yiraahdo Cabdi Malik Muuse runtii oo la sheegay inuu nin samafala ahaa waxaan leeyahay xukuumadda waxaan ka codsanaynaa in aad cafi soo fidiso isaga iyo cidii kale la midaba waayo Ilaahay subxaana wa ta'ala waa cafuun magacyadiisa waaweyn bay ka mid yihiin inna Allaha cafuun wa yuhibbul cafwa Ilaahay waa kii wax caafiya waa cafi magaciisu waana kii wax caafiya waxaanu jecel yahay cidda wax caafida buu jecel yahay marka waxaan idinkula talinayaa xukuumadda in ay had iyo jeer ka warhayso jeelasha iyo dadka ku xiran xabsiyada u dambeyntiina waxa uu siyaasigu ka hadlay xaaladda guud ee dalka xaaladda nimanka waddankeenu marayo oo aad mooddo sixir bararka inuu xadka ka sii baxay iyo abaarihii oo aad arkaysan maanta dadkii halkay la sii marayaan oo meel xun la sii marayaan ayadoo maalmo dhaweyd roobab lagu qaboobsaday ay jiraan haddana meelo fara badan laga soo sheegayo geeri fara badan iyo dhibaatooyin aad u fara badan waxaan ugu baaqayaa xukuumaddu inay qabato inay xukuumaddu gogol fidiso gogashaas oo ah cilmi baaris lagu marti gelinayo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan siyaasiyiinta aqoonyahanka waxgaradka iyo cuqaashiyo salaadiinta asxaabta qaranka dhammaan lagu marti gelinayo oo loo qabanayo dood cilmiyeed si lagaga hadlayo xaaladda waddanku uu taagan yahay sidii looga bixi lahaa waayo taladu had iyo jeer waxay u muuqataa qofka dabadda ka jooga waxaana ku fiican tahay in la isla kaashado talada iyo dhaqaalaha iyo wax kasta oo la wadaagaba in la isla kaashado ayay ku fiican tahay waxaan ku talinayaa xukuumaddu inay gogoshaa dhigto oo ay fadhiiso muddadaana qabato waana ta kaliya ee lagaga gudbayo sidaan u arko xaaladda maanta ay waddanku ku sugan yahay Nishaad Farxaan Cali Star TV Hargeysa.